marka koowaad waxaan u mahadcelin lahaa dhalinyarada is xil qaantay oo wariyalka u badan waliba aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shaqo ay garan waayeen dad badan oo mujtamacan dhexdooda ka macaasha iyo kuwa daris la'a deegaankan nadaafad darrada iyo bilcumadu ka muuqato shaqo ay garan waayeen bay garteen aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Dhalinyaradani waxay ku midaysan yihiin magaca horseedkii horumarka mudug, taasoo ujeedkeedu yahay in dhalinyaradu ay qabtaan shaqooyin fara badan oo ay ugu horeyso bilicda magaalada Gaalkacyo. Bulshada deegaanka waxaan rabaa inay ka qayb qaataan horumarka deegaankooda, ay u istaageen dhalinyaro ayaga aan wax ka raadinayn balse u diyaara inay muruqooda ay uga qayb qaataan.